gagada diyaaradaha ee Grand Wilwal International Airport ayaa waxaa ka soo degtay diyaaradii sidii qoyskii eheladii Allah u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdullaahi Ciise Singub waxaana eheladii iyo qaraabada iyo waliba saaxiibtiisii qaaliga ahayd ay ka soo qayb gashay aaskiisa halkaas ku soo dhaweeyay masuulinta ugu sareysa dowladdeeganka Soomaalida oo ugu horeeyay madaxweynaha dowladdeeganka Soomaalida mudane Mustafa Maxamuud Umar iyo masuuliyiin kale wuxuu kadib waxa halkaas soo gaaray diyaaradii meedka marxuun Abwaan Maxamuud Cabdullaahi Ciise Singub ka soo qaaday magaalada Addis Ababa iyadoo halkaan ay ku sugeen dad aad u tir badan oo ay ka mid ahaayeen madaxda ugu sareysa dowladdeeganka Soomaalida iyo waliba wufud iyo abwaan ka kala socday wadamada dariska sida Djibouti, Soomaaliya, Kenya iyo waliba dowlad goboleedyada Jubaland iyo Puntland iyo waliba sidoo kale Soomaaliland madaxweynaha dowladdeeganka Soomaalida mudane Mustafa Maxamuud Umar ayaa xafiiska madaxtooyada ku qaabilay waftiga uga yimid dalka dibadiisa ee ka soo qayb galay aaska marxuun Abwaan Maxamuud Cabdullaahi Ciise Singub iyadoo bahdiya ay hal abuurka saaxiibka ku ahaayeen halkaas ka soo jeediyeen taariikhdiisa kala duwan balse warbixinadan oo dhameystiran waxaad ku daawan doontaan baahinteena caawa meydka Allah u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdullaahi Ciise Singub waxaana laga soo qaaday airport-ka Jigjiga waxaa soo qaaday gaardiskii ciidamada waxaa la keenay waxaa imika la geynayaa oo lagu soo tukan doonaa salaadii jinaasada saad u aragtaan ciidankani waa ciidankii dowladda deegaanka oo soo galbiyey
imika waxa ka dambeeyay waxaan u tageynaa salaad jinaasada waxaan isku dayeynaa inaannu si laafay idin ku soo gudbino inta salaad jinaasadu socoto iyo waxyaabaha kale ee hamuumuseedka loo sameeyay aaska marxuumka abwaan maxamed cabdullaahi ciise sangub abwaanku wuxuu ka baxay ummadda soomaaliyeed geyga soomaaliyeed degan waxaa imika soo degay wafdi ka socda dowladda soomaaliya wasiire isugu jira oo ka soo qayb galay aaska hore waxaa u sii joogay somalilan iyo kuwo kale oo ka yimid iyaguna soomaaliya marka waxaan iminka sugaynaa waxaa weeye waa soo bixitaankii gaari salaanta qaada wufuudii soo degtay oo la dejinayo marka allaahu naxariiste marxuum maxamed cabdullaahi ciise sangub oo ku dhashay duleedka magaalada dhagaxbuur meesha la yidhaahdo towlane agtiisa meesha la yidhaaha karinka 1944 wuxuu ka soo maray deegaan geyga soomaalida mansab aada u weyn oo hal abuurnimo wuxuu ahaa muallifkii alifay riwaayadaha kala duwan ee geyga soomaaliya aadka loogu jecel yahay oo ay ka mid yihiin riwaayadihii qabrigii jacaylka waa maadeysa dunyadu galbeed waa la xoreeyey iyo kuwo fara badan ay ka mid yihiin xoriyo marka sharafta uu ku lahaa geyga soomaaliyeed ma aha mid hadal lagu soo koobi karo deegaanka soomaalida degto oo dhan waxaa lagu yaqiinay hal abuurnimadiisa iyo dhexdhexaadnimadiisa iyo qabyaalad la-aantiisa iminka waxaan u soconnaa oon usii soconnaa waxaan ka soo baxaynaa gegida duyuuradaha caalamiga ee gradwilwal international airport annaga oo hogaaminayna ama hor socona ciidankii booliiska ee deegaanka soomaalida oo wada meydkii marxuum abwaan maxamed cabdullaahi ciise sangub oo si sharaf leh looga soo dejiyey iminka diyaaraddii ka keentay addis ababa waxaana loo sii wadaa oo loo sii gelbinayaa waa magaalada jigjiga waxaan la geyn doonaa markaska halkaasoo lagu tukan doono salaadii jinaasada isla markaana waxaa xabaasho kale ee la diyaariyey ee laga diyaariyey duleedka la geyn doonaa iyaduna waa lagu tukan doonaa mar labaad jinaasada dambe shacabkana waxaan u sheegaynaa in laysugu tago xabaashiisa oo ku taala gidibka marka waxaad aragtaan waa ciidanka jaamacadda dhabarkeeda waxaad galbinayaa meydka marxuumka waa ciidanka dowlad deegaanka booliiska dowlad deegaanka soomaalida komishinka booliiska qaybtiisa hamaamuuseedka aaska sharfeed iyagoo u sameeyey maanta ilaa saakasay usoo kalahayn ilaa iminka sugayey in ay sharaf u ahaatay inay maanta qaadaan meydkii waxaad arkaysaan waxaa weeye iminka baabuurtii dowladdiina waa kan madaxweynihii ururkii jawxo iyo wixii oo dhan waa la isugu wada yimid dowladdii soomaaliya somalilan gebi qofi kama maqna waa la isugu wada yimid waxaa la wada joogaa in laga wada qayb galo aaska waxaan wufuudii soomaaliya ka timid wufuudii kale ka timid somalilan puntland jibuuti jubbaland dalalka iskandinavianka yurub america gebi waa la wada yimid waxaana iminka u soconnaa oon tegi doonaa
harunti aan lagu seen lagu galbinayo ugu dambeeyay marxuumka Allaah u naxariisay Mohamed Abdullah Ciise Singub hataa soo noqon karta markaska booliska ee markaska masajidka markaska liiraado iyo aan harunta madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida oo laga soo galbinayo in yar farisan doono si martidu ay hadalladu ugu dambeeyay ay ka yiraahdaan ay ku sagootinayaan marxuumka aan Ilaahay jannada naxariis jannada ka waraabiye Mohamed Abdullah Ciise Singub بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون عن تعسيو دريا دمان شعب الصوماليات يا الصومالي أبو هذا النلو بيتشوغان إهلذي يا قرابي يفتري أبوان محمود عبد الله عيسى سنجو إنت أنا بلادين رياضة عن كيق الجل تعسيرا عن شعلان لاينا يدن سوق الديو فرين ويسو إيبي وزير كمالية جمهورية الفدرالية إثيوبيا أنا جميع حزب المراد يا صومالي ده ولا نحن الشدي وحاولوا قرروا حكومة قيّة أوجد أوسو غير قليل تعسية مانتا إن أن تعسية عسكر جارسيو لما شعب الصومالي يهلدي يقرب لي وكل جريودي أبوانكو تعريف لا أبوان سنجب كل ستة عام بلغة هذي تداري إيه أقوم بدن أياك هذي وشيء وحمراً يكون كذلك وها قبها الجماعة وأن اللولين شعب كيسي ودرين سنايا جباتي كتران قبها القدنا يسنين إنوها وحشة يكون كذلك ليبريشن آيكن إنوها قبها الجماعة وريادي داد كيسي قد قالمي إنوها قف بان أفريكانيستيا وهالجميدي ومسيديد كي أفريكان كاقي بغالي والسوغان كي يقب غالي شاكو كمترين وهيرير كيسي قارسين هين هيرالكا سوغانيان كي كالي أفريكان كاها أمريكا كابراب رانس فانان دادكن أدونك كالوزيت عنو يقانو كليا الليميتيشن كتري آي هاي إنو سوا الصومالي وكو هالجامعة الصومالي قاسنا ناشو وقاريو يا دادك وقاري آي كوبنايان آي كوبناي آي كوبناي وحشتي كويتشو تومركا إنو ها فلسوفر وحفر بون ودادك الصومالي وحمانتا آي وقاتين مورال فاليو سوحلي أما قيم بلشو سو أساسو أوسمي تالتعايلكا استعايلكا waxaa soo dhan suugaan farabadan iyo tilmaan farabadan oo qaar keenay inaan dareensanay saameynta inagu nagu leeyahay qof maareeyay abuureen waxa shaqo kuma jirto waxaan aad iyo aad u faraxsanahay in kasta oo aan ka sii farxad badan lahayn isagoo nool inuu noo yimaado maanta oo sidan maanta halkan lagu xusay isagoo nool uu dhigiisa ku maqlay lagu xuso deegaanka uu ka tagay ee uu halgamayay in fursad u helay ama nasiib u helay in lagu aaso deegaankiisii uu ka tagay ilaajada badan maarta uu muujinayay iyadoo oo taasi ayna suurtagal ahaateen sanad ka hor hadii lagu aasana oo siyaabo kale iyo rugooyin lagu keeno meeshan isagoo taariikhdiisa laga run sheegayo laguma askarin magaalada marna ma dhacdeen in taariikhdiisa inuu ahaa qof Soomaali ka dhaxeeya inuu ahaa halgamaa dadkan u dagaalamay inuu ahaa qof jumeysi diiday iyadoo la sheegayo halka laguma askarin marka nasiib inuu taagu yeesho aad baan ugu faraxsanahay aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa wufuuta faraha badan ee Soomaaliyeed ee isaga timid dhulka Soomaaliyeed ee meel kasta ay joogto waxaan aad iyo aad u codsanayaa inaynu xoojino waxyaalahayna mideeya oo aynu ka tagno waxyaalahayna kala fogeeyo aad bay u yagyihiin Aaska Maanta iyo dadkii isu baroorinay dadkii isu ooyay gobollada kala duwan ka yimid ee awaaniinta ahaa waxay tusaale u tahay xiriirka Soomaalidu iyo midnimada Soomaalidu inuu yahay wax maguuraana oo marna aan maareeytay si dhib yar lagu baabiin karin sidaa daraaddeed inaynan xoogga saarin waxyaalaha yar ee farq muxuu hayay aad u yar basiidka ee isfahan darrada siyaasadu ay ka mid yihiin inaynan xoogga saarin inaan xoogga saarno walaalnimada iyo waxa inaga dhexeeya dhaqanka la wadaago luqadda la wadaago diinta la wadaago dalka la wadaago in xoogga la saaro oo iscayil ballaaran oo ka sarreeya qabiil shacabka Soomaaliyeed ay aaminaan dhalinyarada hadda soo koraysana ayn uga tagno tusaale fiican oo ka duwankii 30 sano u dambeysay geyga ka jiray yaa ku dardaarmaya mar kale waxaan tacsiir u dirayaa qoyskii maama Khadija iyo maama Amina iyo qoyskii ay caruurtii u ka tagay Abwaan Singub waxaan taabacsanahay oo raacsanahay erayadii uu Abwaan Labsaalax ka sheegay saaka halka fagaarihii kale iyo Kamba ee ahaa waxa waajib inaan xusno oo maamusno oo weyneyno oo wax u tarno abwaaniinta maskaxda bulshada iyo kooshasiga bulshada
damiirka bulshada waa abwaaninta leeyahay inaynu wax u tarnay inta ay nool yihiin ee ayna noqon sidii gaariya uu sheegay aasi og soomaalidu waa aasi og buu yidhi qof markuu dhintay si fiican bay u aasaan intuu nool yahay iyadoo saas ay tahay haddana waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda soomaaliya madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo iyo dowladdiisu inay abwaanka si fiican uga warhayeen intii karaankooda ay caawinayeen isaga iyo qoyskiisaba aynan jaalis weli maanta inay nala joogaan iyagana way ku mahadsan yihiin laakiin waxaan muhiima kuwa kaloo abwaano ay nala jooga maanta halkan iyo kuwa kaloo ay naga maqan oo iyaguna tog maalinka ay tooda noqoto ayna aasi doonaa jira lagana yaabo maanta inay baayo fara badan ay hayso inaan fursadan uga faa'iidaysano inaan kuwa taageerno adduunka kale oo dhan aad baa loo ciseeyaa dadka hal abuur kale aad baa loo ciseeyaa bulshaan ha abuur lahayn bisha jirta ma noqonayso innaga dhankeenna dadka ugu nolosha xun waxa weeye dadkii ugu faa'iidada badnaan lahaa sida hal abuurka iyo macalimiinta marka in bulsho labadaas ay ka dhibateena bulsho ma noqonayso marka inaan isku dardaarino arrintaa oo aan xoogga saarno inaan dhammaanteen miisaan iyo meeqaam wanaagsan iyo ixtiraam aan siino bahda fanka iyo abwaaniinta iyo oon uga faa'iidaysan fursadan arrintaas yaan ku boorinaya waad mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu